Merkel ayaa lagu war helay dhagaatiyada dabka qaada oo go'aya laamiyada oo kala go'aya buuro ordaya oo soo galay magaalooyinka dhulkood dilaacaya. Waxaa gabi ahaanba guriba guri weydaartay halka roobab laxaadle oo isxigay, kuwaasina ay saameeyeen in la kala garan waayey meel godan iyo meel dheer. Waxaa la waayey meel farta dhuuban la dhigo ama la tuusado, waxaana biyihii oo dabaysan ay dugaadhiyeen dadkii. Meeshan ay ka dhacday tii dhacaysay waxaa lagu sheegay inay tahay goobo lagu karsan jiray dadka qoomka Igor ee dega waqooyiga dalka Shiinaha, kuwaasi oo muslimiina. Xaaf qiyaamahani waa dhulgariir baaxadiisu weyn tahay, lama soo oga cid ku dhimatay, imeyd lahayaana waa tiro yar yahay. Araladana biyihii sidii qoomkii Nebi Nuux ayay dadka badaha ugu dareen. Xukuumadda Beijing ayaa qaylo ugu haysa, waxaana la baadi goobayaa halka wax ku dambeeyeen. Dhinaca Nairobi, haddii aynu isu qabanno duulka bidoodka warshaysiga iyo gafuur culusta Kenya, ayaa bilaabay qorshihii lagu ugaarsan jiray dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada halkaasi. Warbaahinta dalka Kenya ayaa soo xarxariiqday xogo dheeriya oo laga helay baadhitaano lagu sameeyey meydka ganacsade Bashiir Maxamed Gaboobe oo dhowaan lagu dugaariyey duleedka goob duur ah oo ku taala deegaanka Mawawe ee dalka Kenya. Ninkana laystay ayaa loo jiitay jeexa kadib markii magaalada laga qafaashay, iyadoo gaarigii uu wateyna lagu sii gubay duleedka Nairobi. Meydkiisa ayaa la arkay in loo dilay sidii abeesada oo madaxa laga turturqay. Wuxuu ekaa mid la bashaaqiyey oo lala dhacay qaaro, budhadh, waldeysyo iyo xorado. Waxaa la sheegayaa in marxuumka ay isugu tagtay in magaalo dhammi si looga dhigo cad iyo fuud, waxaana la sheegayay in aan isaga la dilayn ee Soomaali meesha lagu gaban waray. Waxaa la biniixinayaa inaan dowladda Kenya wax xuur ah iska saarin marka laga reebo warbaahinta iyo wariyaasha gafuur culusta oo si jees jees ah wax uga qoraayay Islaamka halkaa la gurya dhigay. Waxaa la sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed inta ku hadhay Kenya lagu socodsiiyaa fariintaasi. Warku wuxuu intaa ku darayaa in duulka bidood la yidhi aanay u kala harin gowraca wiilka dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in marhuga laga siibay, marna saanta laga hugay, marna dhiig iyo uuska la kala saaray. Ilaa loo ekeysiiyey waxaan lagu soo baadi sooci karin qof. Waxaa la sheegayaa inay ninkan heleen addoon budhadh wadata oo aan rag iyo rabbi toona aqoon. Waxaa la farayaa wixii faraqabsi haysta ee ku nool Kenya inay arrintaasi u tahay mid ku socota. Dowladda Maraykankuna waxa ay goysay gebi ahaanba waxoogaygii dhaarshilka iyo baajeeriska ah ee ay ku soo kalween jirtay kiishadda xukuumadda federaalka Itoobiya. Waxay u cuskatay ama u aanaysay in Itoobiya ku tumatay digadana ka dhigtay xuquuqda dadka, gaar ahaana reerkii la odhan jiray Tigray. Waxaa lagu sheegay war tabaqdhoon ah oo ka soo baxay Washington inay cagta iyo cididaba mariyeen wixii dad loogu tegay waqooyiga dalka Itoobiya. Waxay sheegeen inay dileen waxay il iyo baal saareenba. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay moofeeyeen dowladda Itoobiya oo hogeeyeen dad aan waxba galabsan halka ay raasan lahaayeen duulkii ka hor yimi. Waxay sheegeen inay dhacarooriyeen ama dhiigga iyo dheecaanka ka sii daayeen maato isugu jirta haween iyo caruur. Waxay sheegeen inay ku silicmaariyaadiyeen qowyada iyo godeedka iyo boholaha lagu sheegay inay jeelal dadka lagu xidho u tahay dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegayaa in la tuurgaraacay ama la fatumeeyey dad aan markii horeba waxba loo haysan. Waxay dowladda Maraykanku sheegtay in qaarna dhinteen, qaarna ay la hawaaraan ama la balawaaraan naafadii soo gaadhay. Waxay sheegeen in dhallinyarada soo hadhay waxna la dilay, waxna la baacsaday oo buuraha iyo qowyada laga qubay. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku inaan loo kala eegin rag iyo haween, intaba isla markaana loo baahan yahay sidii looga jari lahaa xukuumadda Abiy Axmed wixii ay dadka u geysatay. Waxay iminka ku dhawaaqday dowladda Maraykanku in la daba jabacsanayo wixii waxaa geystay lana horgeyn doono maxkamadaha carra adeeg wada leedahay. Maraykanku wuxuu sheegay in aanay Itoobiya mudnayn siinta taageero militari wax kowl ah ama qulaamisa. Docda kale wararka hullubsanaya ee soo gaadhaya qarshinta warqabadka ee TRTV ayaa sheegaya inay sidaa ka duwan tahay xaaladda Itoobiya iyo Maraykanku kadib markii Falastiin la kala iibsaday gacantana laysu dhiibay. Dhowaan markii sirdoonka Masar ka warheray in Israa'iil falaha kula jirto jidhaanta qarshinta Winiqa leh, waxay Qaahira kaga jawaabtay inay furto marinka Rafax. Taasi waxay kor u soo qaaday tayada iyo awoodda ururka Xamaas, sidaa awgeedna waxay ku kaliiftay in xukuumadda Joe Biden ay nabadda Israa'iil raadiso.
waxay soo waldaamisay in Itoobiya cunu qabatay nasaaro taasoo dan ugu jirto masaarida isla markaana la xiro marinka Rafah oo yanadan ugu jirto Yuhuuda ugu dambeyntii daawada waxaa xalay saqdi dhexe la maray bangalada looga taliyo dalka Mali sida ay sheegayaan warsubaxeedka ka iimaanaya halkaasi ayaa daboolka ka qaadaya in dababta loo jiiday madaxweynihii dalka Mali Bah Nadaw iyo ra'iisul wasaarihii dalkaasi Mukhtar Ayune waxaa la sheegayaa inay sarto ka qulantay kadib markii ra'iisul wasaare Mukhtar Ayune caydhiyey golihii wasiirada isla markaana uu damcay inuu soo dhiso xukuumad horle magacaabida golaha wasiirada cusub ayaa waxaa laga reebay sida la sheegay wasiirkii Gaashaandhigga iyo wasiirkii amniga taasina waxay soo waldaamisay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la jabeeyo wakaalad yar oo ay leedahay dowladda Faransiiska ayaa bitisay inay faragelin doonaan isla jeerkaasna wax ka qaban doonaan si aanay u dhicin burbur iyo kala yaac bulshada dalkaasi ka dhaxalaysanta wuxuu sheegay Faransiisku inuu cambaareyn iyo afgembiga ay ku kaceen ciidamada dalka Mali sidoo kale wuxuu dalbaday in la soo celiyo dowladdii sharciga ahayd islamarkaana ciidamada qalabka sida ee dalka Mali ay si dhaqsa uga laabtaan ama ay ku noqdaan xiriyo guulkii ay ka soo hinqadeen magaalada Bamako ee caasimada dalka Mali waxaa shir jaraa'id ku qabtay sarkaal ka tirsan ciidamada gadooday kaasoo sheegay in xukuumadda ay inqilaabeen ahayd dowlad tabcaan ah oo taag daran isla jeerkaas uu taabkeedu gaabnaa taasoo aan lahayn awood ay dalka ku maamusho